بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. عيد وناكسن، عيد مبارك. ومدى الصومالي الملك ستيجوكته قدها يدي بدبا waxaan u rajeynayaa ciideeda kale in xaaladooda ilaahay sidaan ka hagaajiyo xasilooni iyo deganaan iyo amni iyo walaaltinimo iyo barwaaqo iyo horumar iyo ummad midaysan oo hal mid ah inuu ilaahay ka yeelo qulubtoodana maaragtay isu soo jeediyo waxaan kaloo la wadaagayaa ciidan wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda dadkan reer Gaza dhibaatada gaartay shacabkooda ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku dhintay gacantaas ka gardaran inuu ilaahay caafiyo kuwii dhintayna inuu ilaahay maaragtay jannadii geeyo kuwa dhaawacnayna inuu maaragtay boogtooda ay u caafiyo waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego xaaladdan ku sugannahay waad arkaysiin khilaaf joogto ah colaad joogto ah kala burbur qaybsanaan qabyaaladdan aan ku soconno inayna daciifiso moogi awoodna ma yeelayso kala googo'aan aan ku soconno inayna daciifiso moogi awoodna ma yeelayso ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay sharaf ku leedahay kuna xoogan tahay karaamana ku leedahay karaamadeedana ku soo ceshan kartaa kuma soo ceshan karayso duwalaad yar yar ah oo la sameeyo kuma soo ceshan karayso qabaa'ilo dawlado noqdo kuma soo ceshan karayso midnimada lagu soo celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dadkooda cuqaasha waa inay fakaraan waxa socda inayna wax shaqeyn doona inayna noqon doonin marka waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay arintaas ka waantoodo dadka qiyaadada wadanka u hayana waxaan ka rajeynayaa inay ummadan cadaalad ay ku dhaqaan ummadan cadaalad baa deeqda mansab ma deeqsiin karaysiin jagana kuma raali gelin karaysiin wax kastood siisiin raali kuma noqonaa waxa dadku raali ku noqon karo waa cadaaladda ummaddu markay cadaalad aragto way hoggaansamaysaa laakiin intay arkaysa cadaalad darro xuquuqdoodii in lagu tuntay ama xuquuqdiisa uu ku waayay qabiil ahaan ama xuquuqda uu ku qaatay qabiil ahaan marka waxay noqonaysaa ummad maaragtay qabyaaladaas uu ka fakarta qabyaaladaasna ku qaybsan marka waxaan leenahay ummadani waxa deeqa oo ka maqnaa 22 sano wixii qarannimada burburiya cadaalad darray ahayd cadaaladii ummadan loo soo celiyo cadaaladii baa midayn karaysa ma midayn karayso dad la laaluusho iyo dad wadamo la tagtago iyo wadamo la hoostago iyo wadamo la isu dhiibo ummadan ma midayn karayso ummadan waxa midayn kara cadaaladda midayn karaysa cadaaladda ka maqan qof kasta Soomaalinimada waa jecel yahay Soomaalinimada lama kala xigo qolo gaar u leh ma jirto qolo lagu riixaayana ma jirto marka waxaan leenahay ummadan cadaalad baa ka maqan cadaalad darray tabanaysay muddo 44 sano ah ayaa cadaalad darrada tabanaysay cadaaladii hal soo celiyo qofkii raba Soomaaliya wanaag inuu ka sameeyo waa inuu cadaaladii soo celiyaa waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iideysto kale waxaan daawaday YouTube ka daawaday Mukhtaar Roobo oo ka hadlaya ninka la dhaho Godane siduu u dilay ragii asaga soo barbaariyay ama qadiyada kula jiray ama fikirka iska lahaaba ninka la dhaho maaragtay Ibrahim Afqaan iyo Burhan waad garanaysiin marka waa shuuciyadii oo kale shuuciyadii qofka positionkiisa siduu u adkaysto wuxuu leenayaa wixii fikirka la lahaayo dhan iyo wixii maaragtay la wadaagay fikirka iyo wixii u dhaw dhan qofku qatar u arko dhan uu leenayaa waa Stanley wuxuu sameeyay waa Lenin wuxuu sameeyay waa Ceausescu wuxuu sameeyay waa Pol Pot wuxuu sameeyay waa wax common ah caadi ah marka Godane dadku laayay positionka uu ka istaagay ninka la dhaho Mukhtaar Roobo aad baan ugu hambalyeeynayaa Mukhtaar Roobo waxaan ku leeyahay nin caaqilaha tahay nin laga yaabo in ay dhab ka tahay oo ka duwan maaragtay fikirkan Godane uu wato ummadda uu ku leynayo dhiigooda ku daadinayo laakiin waa inaad ka dhaxbaxdaa oo soo istaagtaa waa inaad wada hadal furtaa oo la furtaa maaragtay nidaamka ka jira Soomaaliya wixii daliil oo haysidna waa inaad sheegataa dhiigan laga daadinayo shacabka Soomaaliyeed meel lama gaarsiinayo masaajidadan la qarxinayo suuqyadan la qarxinayo bambooyinkan la qarxinayo dadkan sibilka ay la leynayo haweenkan la dilahayo suuqyada lagu dilahayo qaarkoodna la ugaarsanayo waxba meel nama gaarsiinayaan wiilashan dhiiga cabay maaragtay qalbigoodii uu ka dhamaaday naxtin iyo dareen uu ka dhamaaday dhiiga ku farxashay qof kasta ay la sahlantahay naftiisa inay qaadaan waa fasaad weey waad ogtahay diinta waa taqaana waad iga badisaa waa fasaad weey fasaadkana lama ogola marka waxaan leenahay Muqtaarow ka dhaxbax waan kugu hambalyeeynayaa sidaad bari uga noqotay Godane iyo waxa la caana maalaha iyo waxa uu hogaamiyo iyo meesha uu ku hogaaminayo waxa laga yaabaa Godane inuu fikir kale ku shaqeynayo islaamnimadana magac ay ka tahay sababtoo ma dileen
wadaadadii asaga soo barbaariyey oo maaragtay fikirkaanba u keenay ma dileen marka waad garanaysaa wax qalloocan inuu yahay sidaad sheegtayba marka waxaan kaa codsanaynaa in aad gooni uga istaagtid ood la hadashid xukuumadda hadda jirta wadahadal la furtid si waddankan loogu soo celiyo maaragtay deganaashadii iyo xasiloonidii iyo amnigii iyo ammaankii door baad ka qaadan kartaa door baadna ku yeelan kartaa marka waxaan leenahay ummaddani dilkan hadday kusii socoto qof kasta isagoo dhiig gacmaha ku wata oo qof muslima walaalkiisa dilay ee asbaab uusan u dilay uusan garanayn ayuu ilaahay la hortegi doonaa asagana markaas waa la dilahayaa asagoo la dilay asagoo kumanyaal dilay ayaa asagana la dilahayaa maxaad kusoo dhimatay baa laleeyahay dadku dilay baa la weydiinahayaa marka aakhiradiinana ka fakera adduunkiinana ka fakera sida lagu socdo shabaab ay wax ku wado dan maaha ummaddan dilka ha laga daayo waxaan mar labaad u rajaynayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto ciid wanaagsan ciid degan ciid amni ah ciid xasilooni ay ku jirto ciid waxaan rajaynayaa ramadaanka ku xiga in uusan qof soomaali ah lagu dilin meel dhulka soomaalida meel kamid ahoo kasta inaan qofna soomaali uusan lagu dilin siyaasadna aan loo dilin maaragtay mabaadidan qallafsanna aan loo dilin dadka muslimiinta dhiigooda waa inaan la banaysan dhiigoodana uu maaragtay uu macsuum ka noqdaa maaragtay marka waa mahadsantihiin shacabka soomaaliyeed mar saddexaad baa waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan farxad ku ciida nabad ku ciida deganaan iyo xasilooni ku ciida wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu